ka dhacay guriga martida ee badda afur ugu talagalay baarlamaanka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taas oo ah bil kasta oo Ramadaan barnaamij la qaban jiray. Ramadaan kasta inuu afur u sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay isxog wareystaan wixii la soo maray, wixii qabya ah, wixii qabsoomay, halka loo jeedo iyo waxaa soo kordhay inay iska wareystaan, laisku cafiyo. sidaasay ahaan jirtay taariikhdaas buu daba socday afurka galabta, si wanaagsan uu u dhacay. waana la isweydiiyey waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha qabyada naga ah, waxa la hiigsanaya, waxyaabaha soo kordhay dhammaan. afurka asaga wuxuu ku dhammaaday isafgarab, waxaana nagala soo qayb galay sanatarada dowladda federaalka ee laga doortay Jubbaland ayaa nagala soo qayb galay. waxaa nagala soo qayb galay wasiiro marta sharaf kale. taas marka waa barnaamij soo jireen ah madaxweynaha iyo baarlamaankaba sanadkii, waayo dad Islaamaan nahay. sanad kasta oo bisha Ramadaanka ayaa laisku wareysan jiray afurkaaneyta afuradaas daba joogay, waana wax soo socday in muddo ah baarlamaankan uu jirayna waa markii afaraad ee afur uu noo sameeyo madaxweynaha iskuna wareysanno. waayo baarlamaanka Jubbaland waa laxjeclaalayaal, waa baarlamaanka baarlamaanada ugu aadaabta badan, baarlamaan soo shaqeeyey xaqiiqdii si voluntary ah, soomaalinimo ah, laxjeclaalo ah, deegaannimaha kusoo shaqeeyey waaye, dad waxgarad ah ayay yihiin xaqiiqdii, waana loogu mahadceliyey. markastana waa ugu mahadcelinaynaa.